رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمانتين قدوميها أرور سياسيتك مستقبل أساسياشا أرورك قولها الدحاء أرورك مستقبل تاغيرياشا أرورك مشارحين تا دقمدا بوساسو قولها دقانك iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha caaway ee banbaxaan aan wada joogno magaalada Boosaaso kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ah ururka mustaqbal dhamaantii waa mahadsantiin waxaan rabnaa inaan ka mahadcelino sida wanaagsan caaway u soo banbaxdeen marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiyay barnaamijkan oo sida wanaagsan uga shaqeeyay iyo gudiga protokoolka oo xafladan iyo barnaamijkan noo qorxiyay intaa markaan ka baxo sida la sheegay ururka mustaqbal waxa la dhahaa waa ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan bulshada oo dhan oo isugu jira haween iyo ragba waa ururka keliya aan dhahi karo inay ka dhex muuqdaan maamulkiisa haweenka iyo ragba ay ka muuqdaan hore baan u sheegnay ururkan waxaa gudoomiye ka ah xildhibaan gudoomiye maxamed ismaaciil maxamed siibad gudoomiye ku-xigeen waxaa ka ah cabdikaafi gudoomiye ku-xigeen labaadna waxaa ka ah sumayo shoole sidaas waxay caddaynaysaa ururkaas inuu yahay urur ay ku midaysan yihiin bulshadii oo dhan ee puntland mataqaanaa oo dhan ay ku midaysan yihiin ururkan wuxuu ururada kale kaga duwan yahay waa urur sida la sheegay dad badanna ogyihiin urur aan lahayn hal garaafe garaafe siyaasadeed iyo garaafe kaleba aan lahayn oo ah urur nadiif ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin dalkan iyo dadkanba u soo shaqeeyay oo lagu yaqaan sharaf iyo karaamo lagu yaqaano waxaan rabnaa caaway inaan dhammaanteen inaan soo dhaweyno waxaan rabnaa caaway inaan dhammaanteen aan halkan mataqaanaa ku soo bandhigno cududeenna magaalada Boosaaso aan ku leenahay sida muuqatana cududii Boosaaso waa muuqataa Boosaaso annagu waxaan ka rabnaa Boosaaso cagaaran oo casri ah insha allahu tacaala inaan ka sameyno dhammaanteenna waxaan rabnaa Boosaaso cagaaran oo casri ah oo qurux badan oo wanaagsan oo barwaaqo leh oo dhammaan lagu daydo gobollada iyo magaalooyinka kale insha allahu tacaala waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka mahadceliyo ka soo qaybgalkiina waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo sida wanaagsan oo aad noo sharafteen oo aad nagu soo banbaxdeen oo aad uga qayb qaadateen insha allah waqtigiina iyo energigiinaba kulluba aad na siiseen waxaan leenahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba